بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن دغيستيال هلكني وا راديو كلمي كو سو دوادا قودبدا وركان ديهاينا مانتا كودو غوا وين مدح وين فرماتو خرير لسميه رئيس الوزاره السودان كلنا هلي دادك دلكاسي كو دفتي خلاف سلك كو هيا سيده لغا ييلايو قودبدا هيشيسكي دو سمريب 3 او كدختاغان مدحدا او شركه او سوده مغالده مقدشو اسمها مامولك عصب هير شبيلو كسعود مقدشو حلي انت بدل مدحها اي سنتجين وحلي انت بدل مدحها اي سن مدة تجين عاصمة الجوهر تهريبيا لا يسومالي كجران او لقد جيت الياني قا كدب مدة افرتن عشاء او بدا يكو حير ناين وسيرك وحبر الشدا او قرد او هرتك يقولها الشعب كاي بارلمان كسوماليا قوبها او قناع السيقا وقوي قم قارد اقال كعي او مان تحيران dagaal ay dadku dhinteen kuwa kalena ku dhaawacmeen oo maanta deegaanka Tukarax ku dhixmaray ciidamada Soomaaliland iyo jabhada SSC inta badan masuuliyiinta dawladda ka jirtay bariga dalka Liibiya oo is-caasilay iyo baddu ka bilowday Israa'iil madgala ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba marka la door wareegsan dhageystayaal intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkaroon warka doornaa aad ku maqli doontaan Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa soo saaray aniga oo Shamis Xasan Haaruun iyo Burhaan Diini Faarax ayaa idin warrami doona waana dhuhur isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 14ka bisha 9aad ee September sanadka 2020ka imikara dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu taleefoonka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha waddanka Suudaan waxaana kala hadlay dadka dalkaasi ku dhuftay dhawaan ayay markii xukuumadda Soomaaliya ay codsatay in loo gurmado dadka sida weyn u saameeyeen fatahaadaha iyo dadka ku dhuftay waddanka Suudaan oo saameyn badan yeeshay wariyaha maslaxa Abukar Haaji ayaa isha soo mariyay wararka laga qoray madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qadka taleefoonka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Hamdoog isagoo uga tacsiyeeyay dadka ku geeriyooday fatahaadaha ku dhuftay dalkaasi iyo kuwa kale ee dhibaatooyinka kala duwan ay ka soo gaareen sida ay daabacayaan wakaaladaha wararka dalalka Islaamka qaarkood madaxweyne Farmaajo ayaa u muujiyay dadka reer Suudaan in dhibaatada ay la qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay isku diran yihiin labada shacab ee walaalaha ah sida ay qortay wakaaladda wararka dawladda Saudiiga ee Saba ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdoog ayaa uga mahadceliyay xiriirka uu la soo sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uuna u arko Soomaaliya walaal dhab ah oo Suudaan ku weyn shir maalmo ka hor Muqdisho ay ku yeesheen kusimayaasha wasiirada Soomaaliya ayay ku soo hadal qaadeen xaaladda bini aadanimo ee ka jirta dalka Suudaan uguna baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u gurmadaan Suudaan waxaa fatahaad xoogan ku sameeyay wabiga Nayl iyadoo magaalooyin ay ugu horeeyso caasimadda Khartoum saameyn xoogan uu ku yeeshay fatahaadaasi dad badan ayaa guryoodii ka barakacay kuwa ayaa ku geeriyooday halka kuwa kalena ay wali ku go'doonsan yihiin iyadoo dawladda Suudaan ay jiraan dawlado badan oo kaalmo la garab istaagay madaxda uu shirka uga socdo muqdisho ayaa waxaa u dhaxeeya khilaaf kaas oo salka ku haya sida laga yeelayo qodobada heshiiskii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb 3 ee ka dhacay magaalada dhuusamareeb sida warkan uu ku soo koobayo wariyaheena Yunis Duran Cali waxaa maalintii labaad galay shirka u dhaxeeya hoggaamiyasha dowlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadiriyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo looga hadlay arrimaha doorashooyinka si heshiis rasmi ah looga gaaro kulankan oo shalay ahaa mid daahfur ah ayaa maanta waxa uu yahay mid xasaasi ah loogana hadlayo qodobadii la isku hayay doorashooyinka wararka qaar ee aan helin ayaa sheegay in mas-uuliyiinta qaarkood ay isku hayaan waxaa laga yeelayay shirkii dhuusamareeb 3 qodobadii ka soo baxay ee lagu go'aamiyay nooca doorashada dalka ka dhacaysa qodobada sidaadka la iskugu hayaa ayaa kala ah cidda maamulaysa doorashooyinka maadaama kol hore shirkii dhuusamareeb 3 lagu go'aamiyay in ay maamulaysa gudiga madaxa banaane doorashooyinka qaranka tirada ergooyinka ee xilibanada soo dooranaya in dowlad goboleed kasta loo asteeyo ugu yaraan 4 deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu in doorashadu ay ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan iyo qodobada kale oo badan madaxweynayaasha maamulada bunt
بنتلاني يجوب بلان سعيد عبد الله الدنيا أحمد محمد إسلام أي كل هرسي ودجرة هجور يمت شركة دوس مريف سدح كغيب قال كيسي قضوا بذي كصوب حي جنرال محمد نور جلال وكم داس راكيشي هري عيد كحوق الضلك والله هذي كينين أي قبائل شركة ويا هاي مد أن وحجوني أن سوكر الدونين سدوا كلا جلال أي كوبا خيين لدي صاحب حكومة ودجرة سدلك دور شو ينوجر شيسو هذي المرة فريستا و حلاوت وصفتيس وأكسل لكن وحن قواء قدهان وحي أفر سراء تكتقوا وايين إلا يرمان دو حباقة بانين يهين نون اسكو ماركتي أرنتو اسكو قبطاي أو ماركتي أيها إيو بارلمان كيو وحوضن سيستم كدرو جلعينو بياي من اسكا ماركتي أيامي ودن بي الرفان أيها اسمنا وافق سنة اسمنا وافق سنة آتن وحي كل شيء أنه ملايين ما يني وحوينه ودنك وحكا بدلي إني تاي وملايين ما يني لكن هو الله أركي دورا أنا قلت وحي إلتها وكارين لهم ده هاي إن دورة تكنيكال جورمن اللي هذا تكنيكال جورمن ومدقى على الصح ومارك تي ديارسة ودنك رب ديارسة دورة فرصمة فرصمة تكنيكال جورمن ودورة وضد ويانا ومارك تي ويارك oo maareeyay aan wargood ka qayb galin ee wixii isoo bedelayo xaqta kasoo bilaaw ilaa maanta aan wargood ka qayb galin oo nin prime minister uu madax u yahay oo wada afar sanaba siiyo oo dastuur ku sameeyaan oo ismiyada ku sameeyaan oo hay'adihii maareeyay ee dastuuriga ah ee dalka dib u dhisan magaalada marka u dambaysana ay election qabtaan lagu tartamo ismiyaal ku tartamaan oo maaragtay baarlamaan nadiif ah rushay waxa kulanka hoggaamiyasha dowlad goboleedyada Saciid Cabdullaahi Dini Ahmed Cabdi Kaariyo Qorqor Ahmed Maxamed Islaam Maxamed Cabdi Waare Cabdi Cali Lafti Gareen gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish iyo madaxweyne Farmaajo Ahmed Albaabada u xiran madaxdaana uu ku kooban yahay ayaa lagu wadaa hindhowaan warsaafad laga soo saaro madaxdan ay warbaahinta la hadlaan marun xoogan ayaa maalmihii dambe ka taagnaa doorashada dalka 2022 waxaana dhowr mar uu baaqday kulankan madaxda haatan uu socdo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho iyadoo inta badan madaxdu aysan tagin muddo magaalada caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar wareena Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warkana ino faahfaahinaya madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle sida madaxweynaha ku xigeenkiisa gudoomiyaha baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa muddooyinkii la soo dhaafay magaalada Muqdisho u joogay dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle xiliban aadan cabdi faarax kala dire oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo waqtigiisu uu dhamaad yahay oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u joogan sidii mas'uuliyiinta ugu sareysa dawladda federaalka ay ugala tashan lahaayeen habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii loo gudageli lahaa xilibanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay maalmaha soo socda madaxweynaha ku xigeenkiisa gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada ay dib ugu laaban doonaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe si loo sii ambaqaado howlaha doorasho ee maamulkaasi wasax madaxda Hirshabeelle waxay joogaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxayna u joogaan sida maadaama waqtigu gabagabo u yahay inay kala tashadaan dawladda federaalka mas'uuliyiinteeda sare ee habsami socodkii doorashooyinkii Hirshabeelle sida loo gudageli lahay loo gaari lahay Hirshabeelle Hirshabeelle hadda jirta bedesho madaxdeedu markii taas ay ku mashquulsiiyeen howlahaas ay u joogaan magaalada Muqdisho sida gabagabo ay marayaan insha Allah Ilaahay idinkii ismaqdow waxa la aadi doonaa Jowhar oo ah xaruntii Hirshabeelle gudiga qaybna xusmaayeen Jowhar qaybna Muqdisho shawday maadeen qoreyn badan la siinayo oo muxuu ahaa madaxda Hirshabeelle ay xusmaayeen inay gudiga ay aadaan cadaalad inay siyaasiyiin la kulmin howlahooda iyo waajibaadkii loo egmadeeyay ee dastuur ay u gudaan taasna hadda gudiga inay muxuu ahaa ay qaateen oo filaya waxayna aadayaan muxuu ahaa dacwada soo socda maamaha yara soo socda magaalada Jowhar ee xaruntii Hirshabeelle oo halkaas ay ka dhici doonto doorashada Hirshabeelle siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Hirshabeelle ayaa qaba in madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle ay wada qaldan u mareen dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle tahriibayaal ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo 4 cisha ku xayirnaa gudaha badda Mediterranean-ka ayaa waxa loo ogolaaday inay galaan dalka Talyaaniga
tahriibayaashan oo bishii hore ka baxay dalka Liibiya ayaa la sheegay inay gaadhayaan 72 qof waxana ku jirta haweenay xaamila muddo 4 cisho ah ayaa markabkii waday tahriibayaashan loo diidanaa inuu galo wadan kasta iyadoo ugu dambeyn ay ogolaatay dawladda Talyaaniga xayiraadan muddada dheer qaadatay ee ay la kulmeen tahriibayaashan ayaa ku soo beegmaysa xilli Griigu ula daaraa dhacayo in ka badan 12,000 oo muhaajiriin ah kuwaasoo doonaya inay u sii gudbaan qaaradda Yurub dad badan oo Soomaali ay ku jiraan ayaa muhaajiriintan tirada badan ka mid ah kuwaas oo doonaya inay u gudbaan dalal ka dhaca qaaradda Yurub magaalada Gaalkacyo haddii aan eegnana waqooyiga magaalada Gaalkacyo inta badan goobihii ganacsiga ee ku yaalay ayaa maanta xiran sababtana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Sakariye Maxamed Salaada wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in maanta gabi ahaanba ay xiran yihiin goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaaladaasi ujeedka ay u xiran yihiin goobaha ganacsiga Gaalkacyo ayaa lagu sheegay in ay tahay ka gadaal markii wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ay ganacsatada ku soo rogtay canshuur dheeraad ah taasoo ay sheegeen in ay culays ku tahay ganacsigooda ganacsatada qaar oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in aysan awood u lahayn lacagta lagu soo rogay oo aysan ku jirin miisaaniyadda la ansixiyay ee sharciga ahayd dad badan ayuu saameyn ku yeeshay xirnaanshaha goobaha ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ma jiro wili wax wara oo ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulka Puntland horey maamulka Puntland iyo ganacsatada ayaa isku khilaafay bixinta canshuuraha iyadoona markii dambe ay arintaasi xalinteeda ay soo galeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug dagaal ay dad ku dhinteen kuwa kalena ku dhaawacmeen ayaa maanta ka dhacay deegaanka Tukaraq waxaana dagaalkaasi u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo jabhada SSC Umar Maxamed Soomare hayno soo koobo wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq oo ka mid ah gobolka Soomaali ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac isla markaana u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo jabhada la magac baxday dib u xoreynta SSC ee uu hoggaaminayo Colonel Faisal Falaalo dagaalka ayaa bilowday kadib markii dablay hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin jabhada SSC ay weerar xoogan ku qaadeen saldhiga ciidamada Soomaaliland ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Xagaray oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Tukaraq ee gobolka Sool Soomaaliland iyo jabhada SSC ayaa midkoodna wili wax war ah aysan ka soo bixin ay ku aadan qasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi waxaana adag in xuk rasmi ah laga helo inta uu gaarsiisan yahay qasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac dhexmaray jabhada dib u xoreynta SSC ee hoggaaminaya Colonel Faisal Falaalo ee ku sugan gobolka Sool ayaa inta badan weerar gaadma waxa ay ku qaadaa xarumaha ciidamada Soomaaliland ay ku leeyihiin deegaanka ka tirsan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn Umar Ramaasan tahay magaalada Muqdisho hadaan dib ugu soo laabanana wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa lagu wadaa maanta inuu hortago xilibanada golaha shacabka ee Soomaaliya xilibanada golaha shacabka ayaa ku shirsan xaruntooda ay ku shiraan ee madaxtooyada ku dhex taala iyadoo hadda inta badan xilibanadan ay joogaan wasiirku waxa uu xilibanada uga warbixin doonaa heshiis waxbarasho oo dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga iyo arrimo kale oo waxbarashada dalka ku saabsan warar radio kulmi uu helayna waxay sidoo kale sheegayaan in xildhibaanada qaar ay sidoo kale codsadeen in ajendaha maanta laga doodayo lagu soo daro kiisaska la xiriira kufsiga ee Soomaaliya ka dhaca wixii warar ay ku soo kordhay dhageystayaal wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ku maqli doontaan ama isha ku haya baraha bulshada iyo bogga radio kulmi halkaas ayaan ku daabici doonaa halka warka duurad ka dhageysanaysaan waa radio kulmi markana wararka dibadda xaalad bindow ah oo adag ayaa u galay Israa'iil kadib markii xukuumadu ay shalay ku dhawaaqday in dadku guryahooda joogaan sababtoo ah waxaa kor u kacay heerka kiisaska la xiriira COVID-19. Ra'iisul wasaaraha Yuhuuda Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inay khasab tahay in dadku guryaha joogaan inta laga gudbayo culayska xanuunkan. Muddo 3 toddobaad ah ayaa la sheegay inuu bandowgu sii jiri doono ama uu ka jiri doono dhulka Yuhuuddu xoogga ku haysato si looga hortago faafitaanka xanuunkan. Toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 4,000 oo ruux ayaa qaaday xanuunka corona gudaha Israa'iil taasoo kor u qaaday heerka cabsida. xarumaha waxbarashada, cibaadada iyo sidoo kale ganacsiga ayaa la fasaxay. Ugu dambeyntiina shamiseeyey inta badan madaxda dowladda uu hoggaamiyo sargaalka la yiraahdo Khalifa Haftar ama taageersanba ayaa iscasilay kadib markii dibadbaxyo rabshado wato ay ka dhaceen dhowr magaalo oo ku yaalla bariga waddankaasi Liibiya oo ay ugu weyntahay magaalada Banqaasi oo ah magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn.
xubna u badan wasiirro iyo xildhibaano ayaa ku dhawaaqay in iscasileen waxaana wararku sidoo kale sheegayaa in ra-iisul wasaaraha la yiraahdo cabdalla athani uu xilka ka tegay afeenu hadlay aqalka wakiilada oo la yiraahdo cazizaddiin alfaalix ayaa u sheegay warbaahinta in xubnahan ay iscasileen kadib markii ay xoogaysteen dibadbaxyadu dadku uga soo horjeedaan maamul xumo iyo musuq maasuq dibadbaxayaasha ayaa si weyn uga soo horjeeda dowladda aan la aqoonsan ee bariga liibiya ka jirta waxaana sidoo kale ay dab qabadsiiyeen xafiiska uu ku shaqeeyo sargaalka la yidhaahdo khaliifa xaftar dibadbaxyaal caraysan ayaa sidoo kale ku xoogaystay dhowr kale oo magaalo oo ku yaalla bariga waddanka liibiya waxaana ka mid a magaalada la yidhaahdo almaraja afeenu hadlay khaliifa xaftar ayaa codsaday in xaaladda la dejiyo waxaana uu sheegay in shacabka ay u tanaasuli doonaan xaaladda liibiya way qasnay tan iyo markii ay dhacday xukuumaddii hogaaminaya mucamar alkhadaafi sanadkii 2011 liibiya waxaa sidoo kale ka jirta dowlad la aqoonsan yahay oo ku shaqeysa magaalada caasimadda ee tripoli guud ahaan warkii duhurna maanta waa naga intaasi nabadgelyo